u tababarayaan Soomaaliya iyadoo mashaariic waaweyn ka fulinaysa gudaha Soomaaliya. Xilli safiirka Turkiga Soomaaliya u jooga uu shaaca ka qaaday in aysan tartan kula jirin wadamada marka Soomaaliya sida goonida ah marka u saacida ama gargaarka u siiya. Laakiin waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhinaca kalena madaxweynaha dalka Soomaaliya Madane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdu hoggaaminaya ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Ankara. Halkaas ayaana waxa uu ka jeedinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbad aan caadi ahayn. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku martigeliyay shirka golaha guud ee xisbiga talada haya ee waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha Erdogan ayaa dhigiisa Soomaaliya oo ku sugan Turkiga u soo jeediyay inuu ka qayb galo shirka golaha guud ee xisbiga isagoo ka dalbaday inuu jeediyo khudbad taariikhiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana aqbalay ka qaybgalka shirkaas oo halka u joogo. Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaana la xiriir wanaagsan oo ah marka mid keenay in madaxweynaha Soomaaliya lagu casuumo shirkaas xisbiga talada waddankaasi Turkiga haya oo ah marka mid aan caadi ahayn. Dhinaca kalena Turkiga ayaa sheegay inuusan Soomaaliya kula tartamaynin dalal kale oo loolan ee uu kala dhaxeeyo sida uu sheegay safiirka waddanka Turkiga u jooga Soomaaliya Olgan Becker. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Olgan Becker oo markaa wareysi gaar ah siinayo wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu yiraahdo ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka taageerayaan naxyo kala duwan oo dhismaha ciidamada ka mid yihiin, iyadoo Turkigu tababarayo ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaraba. Ciidamada AMISOM la'aantood ayuu sheegay in Soomaaliya ay dhibaato geli lahayd, waxaana uu xusay in Turkiga uu saldhig ciidan ka dhisay magaalada Muqdisho kaasoo lagu tababaro militariga Soomaaliya. Waxa uu kale intaa raaciyay in dowladda Turkiga ay tababarto booliiska Soomaaliya, haddana qorshaha ay ku jirto tababaridda ciidamada sida gaarka u tababaran. Qorshaha taageerada Soomaaliya waxaa Turkiga u qaabilsan hay-adda TIKA ee horumarinta Turkiga iyada oo mashaariic waaweyn ka wada Soomaaliya, waxaana mashaariicdan ka mid ah dhismaha xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale diyaarinta biyo-xireenno loo sameynayo labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhismayaasha wadooyinka, iyadoo mashaariicda TIKA ka filiso caalamka ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada ugu badan ee lagu maalgeliyo sidii ay u samaysan lahayd ama ay horumar weyn u gaari lahayd dal walba. Dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo fulinaysa amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya